بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد ما أنت وحنا ديو كي أني حس بيهان إن نكه هذا الله حالة جودة ذلك لو ذاقنا درينك موادرين توقبان يدروفه هذا أنو كتشوا أبنو أما كه هذا الله ووحكني راهنو وحي نجيجا جدبون دروف تعدل كمريو وحيالا عدا يعمي iyo hadda maanta halka la joogo ilaan wax ka niraahno in sida ogtihiin madaxweynaha maalintii loo dhaariyay xukunka ee utlada dalka la wareegay ila maanta wax mashruuca oo aynu ishu qabato oo macna leh oo bulshadu isheedu soo jiidato oo hankeeda kor u qaada oo himiladii ka jawaaba umadu lahayd kuma hayno waxay sheegtaan wax la yahdo shaqo qaran oo ah in la tababaro ciidan la geliyo dadka ardayda ciidan la geliyo ma baxuma in la tababara laakiin inta la tababaraya sanad walba 20 kun baa ka soo baxay ma 100 kun oo askari ay u baahan yahay mise 100 kun oo shaqeeyo dalku u baahan yahay 100 kun askari dabcan waa loo baahan yahay markay noqoto difaac ee baahidaas jirto laakiin se gaajada iyo busaarada iyo duruufaha ku xeeran ayaa u baahan in laga jawaabo maanta alxamdulillaah ciidan waa inoo dhisan yahay wuxuu u baahan yahay xoojin wuxuu u baahan yahay taageero moraalkooda kor loo qaado ila maanta kuwii joogay iska daa kuwa kale la dhiso shilin looma kordhin ila maanta markuu ila maanta dalka yimi ila maanta hal dollar looma kordhin waxaanay haydin kuwa jooga la daryeelo duruftooda dhaqaale iyo noloshooda iyo aqoontooda iyo waxbarashada caruurtooda maanta focuska la saaray bay ahayd aan waxa muuqatay inaan hal mashruuc oo kale waa tilmaamaan ama uu aad u yar yahay waa arkayseen madaxweynaha uu baxay waxa weeye gobolada oo aanay dhicin wax mashaariic oo la furo oo meesha laga shaqeeyo because waxa lama qaban wixii madaxweynaha waxa waqtiga kaga dhamaaday muran iyo garaqsi baa waqtiga kaga dhamaaday saddex sanadood buu dhameystay kii afraad baa la gelayaa hadda waxaana waqtiga ku dhamaaday muran iyo garaqsi waxa ogtihiin duruufaha dhaqaalaha iyo busaarada dalka ku habsatay halku marayo dalku dhaqaal ahaan halku marayo iyadoo dhaqaal ahaan aynu halka marayno oo duruftii dhaqaale dalku halka marayso ayaa madaxweynuhu haddana wuxuu bilaabay inuu joojiyo taayirkii wareegayay oo shirkadii qaarkood joojiyo waa ogtihiin shirkadii shidaalka keeni jiray qaylada ka baxaysa iyo in la keenay shirkad sumcad dunida xun ku leh shirkad aad sumcad xun dunida ugu leh oo leh travel guru way dunidu ka qaylisay oo meelo badan lagu xukumay inay sun ku aaseen meelo badan warbixinta caalamiga ku daawateen iyadoo lagu dacweeyay dhibaatada geysteen ma taasay inuu baahanayd mise inaynu ku weyno horumarinaynu u baahanay waxa aad u la yaab badan in ganacsateen in la curyaamiyo shirkado ku aan baxay dhibaato oo dalalkii kalaba ka qaliyo dunida ka qaylinayso la soo download gareeyo la keeno oo halka loo soo raro la keeno oo contract ila la galo oo lagu siiyo waxay qaban kareen shirkadahan waxa taa dheer hadii la yahdo shidaal baa ino jabay miya aragtay weli shidaal jabay hadii wax isbedel hadii umada loo muujiyo waxay noqon lahayd in la yahdo waxba soo kordhay marka shirkadii muwaadiniinta la kicin ma taas oo kaliya maya waa arkayseen shirkadii diyaaradaha fly dubai iyo al arabiya oo la joojiyay oo markii horena sifa maamul lagu joojiyay markii ay u tageen waxa weeye waayeelkii iyo dadkii hoggaanka umada u tageen kala hadleen madaxweynahana waa arkayseen in la maran habaabiyay oo laga dhigay arin aan aan Xuseynba oo golaha wasiirada la geeyo le golaha wasiirada la geeyay golaha wasiirada shaqaysa waa la yaqaan golaha wasiirada wuxuu ka hadlaa wuxuu ansixiyaa xeerarka wuxuu ansixiyaa budgetka wuxuu ansixiyaa waxyaalaha qaran ku leeyahay ee guud ee loo gudbinayo golayaasha laakiin arrimaha maamul madaxweynuhu hadduu isaga loo doortay dalka arrimaha maamul hadduu ku wareejiyo oo yiraahdo golahan keenaya waxay u muuqataa inuu indhaha ka ridayo oo damacay inuu diido
ودمعي إنه يسجدجو وذا يعيش يدت كي ويمي يدت كي كله هذا ليه إنه يسجدجو وحاي أندروينا يدو دي قرن كي ديارة مالن تولوري يجي عمرة ديارة دو استدافيين عشرة ملايين كي كسو جلسي إنه ما أنت واقلي هاي هل ديارة أو يسجد الله تيرين أيو إنه دعي هل ديارة إيه الله بديارة الله كلو كي ما دسيفان شوك تاهي أو إيه قلفتود aanayn wali joogtaahay waxaanaynu ogtiin duruufta Soomaaliland halka inuu marayno waxaynu baahanay inay dunida ku xidhanno ee dunida inaynu ka goonomayna baahneen diyaaraduna waa waxyaalaha dunida inagu xidhay waa waxyaalaha dunida inagu xidhay waa meelaynu dunida kala macaamayn waliba markay noqoto diyaarada caalamiga oo dalaleeyeen waxa runtii aniga aan uga baahaynin dadka reer Soomaaliya oo aan cadaawad oo sheegaynin haddana tartanka binaadanka uu ka dhaxayaayo waxa runtii guul darro weyna in madarkeenina ka yahay har muqdisho maanta uu ka digo 39 diyaarado maalin walba ay ka digaan hada uu fiirso 39 diyaarado inay maalin walba ka digaan oo ay ku jiraan qaar international ah oo Turkish Committee Airlines Airways oo Committee Ethiopia Airlines oo Committee Qatar Airlines oo ay committee de you name it yani 93 diyaarad marka waliba laga toogo diyaaradaha UN ta iyo EU de gaarka u yimaada marka waxa muuqata in madaxweynuhu dalkii handaraabkii uu sheegay ula bareeray oo uu dabad iyo gudaba ugu tala galay inuu maalinba meel soo xiro waa aragteen aqoonyahankii soo saaray in 3000 oo meheradood wax ka badan istaageen waxa istaagay waa muwaadiniinta dalka shaqadoodii iyo dhaqaalahoodii ba istaagay waxay u muuqataa kalmadii carabiga ee loo jeedo jawca kalbak liyat baak gaajay si dadku ay ku raaceen waxaan leenahay war dadku gaajo kugu raaci maayo way soo mareen durufatan ka adag waanay u soo adkaysteen waanay ka gudbayaan kuwii ku doortay sidii nabi kumay rumayn imaantaba waa xor codkooda haddii wax ugu qaban waydo kuwa kale reer wadani iyo xisbiyada mucaaradka ah ee aan ku dooranina maanta ba kugu lama joogan xurmo kuguma qabaan soo dhaweyn waxa in badan waxa dhigta dadka ka badatay war dalka midee madaxweyni war sidan ka daa waa arkayseen guurtigi ahayd magaynada ee ugu tagtay madaxtooyada ee jawaabtu noqotay garnaqsi iyo maya iyo ixtiraam darada ee hadalkoodu hadalkii taariikhda galay ee Sultan Xirsiqani Maxamed Xirsiqani uu yiri hadaynu aqaligii dawladda ku kala bixi weynay aan aqaligeena ku kala baxno waa ayaan darawey hadii aqaligii dawladda umada kala saari waayo hadii aqaligii umada uu hagi waayo hadu aqaligii dawladdu umada hagi waayo waxa dadka horyaalka ama hoggaanka loo doortaa oo loo umada loo horkeena inay umada hagaan oo hoggaamiyaan waxa la yaab leh oo aad u la yaab leh in muwaadiniin noo maalin walba noocaas qaar baa hadlay waa arkayseen 54 waxa weeye ah agentiski ama travel agentiski tigirada goyn jiray ayaa qeylinayay maalin dhaweyd hadlay waxa ka hadlayeen xafiisyada la xiray dareenka dawladdu uma soo jeedo kuwa xirmaya uma soo jeedo dhaqaalaha hoos u dhacay uma soo jeedo waxa ogtiin dunida dhaqaalaha xukuumadu ama dhaqaalaha dawladdu waa dhaqaalaha wareejiya ma dhaqaalaha dawladdu kama badna dhaqaalaha shacabiga dhaqaalaha bulshada badan laakiin si dhaqaalaha waxa wareejiya oo tayirka dhaqaajiya dhaqaalaha dawladda waa wax dawladnimada loo sameeystay ayaa tayirka dhaqaajiya circulation ki dhaqaalo ama wareegi dhaqaale sameeya waxaad ka qiyaas karaysaa inta dakhli ahaan ina soo gasho guud ahaan iyo budgetkeena ka qiyaas kareysa 1 billion ee siyaada lagu tilmaamo waxaana dakhligeenu dhowr boqol kun ka yahay 300 million baan u sheedaa imi ayu ka yahay 3 laab ama 4 laab dhaqaalaha bulshada ee uu wareejin lahaa waa la curyaamiyo waa taa albaab walba dib loo xidhay marka waxa muuqata madaxweynuhu talabada labaad ee uga gudbay hadda waa arkayseen safarkii booramay safarka burcuuga gudbayna waa muqataa labadaba waxa muqataa markuu dadku diiday in dadkii ama la karbaasho oo xalay nolo soo sheegay qaar lagu garaacay shir la leeyahay ka hortaga madaxweynaha war dadka ma galahu dheelka ma qasab kaga hortagaba
دتك ده كسبدا دتك كسبدا هخسبنا ودتك اللي قول لينا يمدح وين السوري هلا قدعي كوي بور ما قلت غيني واركيسي كوا برعنا مانتا وحموقتا إنا قيبي يحكم تهايو قل هذا بور منا واركي وحموقتي إن سيلعي يب مشو كسوتشي ذي لا يريوا لقى جوره مل كلا لو جوري وسدت كشعب كامد حلا يسوق اليوم إما كنا واحد مغتبر عا إن لا يكون عدي ولا جوره كوا كلا لو جوره عا وأنا مدحوينه أو دوينه هنيا بكوس قل هذا الله ما بحنا بكوس قل هذا الله ما بحنا ما هاي قل هذا اللو تجي وحلاق قبنا يا ما نقول كحن هاي لكن سقلنا وحلاق قبنا ما يه وين يجعل يسوق جرع وقيبي يحكم ويجا مدحيضه ده يسوق جرع waxaanu leenay umada ma dhaqdo kaama geeydo wax waxa ka weyn baa leeydi ka sugeeyay barnaamijkiini meel alaaliya meeshii la taabto aa bulshada u soo bandhigteen siduu u dhan yahay meel alaaliya meeshii la taabta waa boog iyo meel wax laga qaban waxa umada u sheegteen codka kaga qaadateen waa social contract waa heshiis bulsho waxa bulshada codka kaga qaadateen waxa muuqata in aan waxba laga qaban لكن سيم كييجا اللي دوني اللي سكور كانوا وحنو لين الشعب كرير سومنا تاو ككورية وككوري وكيل بحاي هل كان ما أنت متشوجو وحنو جو باقينا إني يعني مد مدو ده لشدان دبر أذيعان سجان إن شاء الله تعالى مال ما وعن هي مستقبل كان كفي عن بالجاري دونا إن شاء الله تعالى وحنو نحس بيهان وشيء نبرو شده إن أنا نصوّد نو برنامج كي يجي أولي بعده عصريني، إن أنا نصوّد نو بارس أنا نصميني، وأنا ندلك مسوماس وخديت هاي يهديت هاي وهو يدق على حمو يهديت هاي دباتو شرته أوردن أنا نصو تابن دونا حبد حبد أنا حبد حبد سدول تاجي دونو أي أنا نصوّدنا وحنا لنا أتكيستا وحنا لنا هاي نقدر سجى وأنو بوحيننا كالين تدوني سان ضد كين تبادن كوبا غيام عارض كيا وهذلا وأنو بوحيننا وحنوس السجيني وكدر سجيني إن أنا لورن وأكود دك دكتيني أنو أيام كان السينو أو أجنو إن يوم ده حقب تان لأن واحد هيد وشيد ده حس بيجو إنه ما ده حلو قبته تحسن وكدر سجيني واحد مقطع تاين ما أنت لقوهم جوي وأنا ما أنت ماش أولين وحنا إن شاء الله تعالى جواب كبحن دونا وجواب حس بيهان يا معارض هان كبحن دونا كالم والبتكوها بومبانو كبحين دونا إن شاء الله تعالى وحنا نبحين دونا كالمها يبنيين ويسو تاقي دونا هدي الله هو دلو قلادو وحنو لينا يقعد والبغو ودبر ديغا يغنى وحنو لينا هاي وار كسو نغدا وغرد تشيح وددي وكبايدين وكسو نغدا وددا ودالك هادان هكا تورينا شاكا دا الله صور ايه فرماتا ينو سينا هل بينو سينا وار عد انو سو دوشي مترتيا دالك يدينكا بابين ايه سيدك دايانو لينا هاي وار دالك سيدة هلق دايو muwaadiniin tuna hadda ka deen weeydan way isu taagi doonaan way isu taagi doonaan durufatan ka adagna way soo mareen aad iyo aad baa u mahadsantahay.